قرما هبون إنا تسكبرتد COVID-19 وحاد آداء قرغة صاحبك أبينك جمعها سياد ولا عشايسو إيو إنا لعيارتو وحاد إنا عفريستا صاحب قبا COVID-19 لكن ولي آن أغان قلبتا حدا وحاد أغاتي إن صاحبك لغهلي COVID-19 شمبر قدوه تسكبر كدب كولكي آد أك جوكتو قف قبا COVID-19 حالدان أوكالي قف أياد أك جوكتي جمعيه marka waxaa haboon inaad khamiista isbaarto hadii aad u dhawaato qof qaba COVID-19 booqo bogga laga la xiriiro kolka qofka uu u dhawaado ama ag joogo qof kale oo qaba cudurkan si aad u hesho xog ilaa inta la xirnaanayo maaskaro marka dadka kale la ag joogo hadii aad u dhawaato qof qaba COVID-19 booqo bogga laga helo macluumaadka dadka u dhawaada dadka cudurkan la xanuunsan iyo inta la xidhaanayo maaskarada kolka dadka kale la ag joogo hadii aad xanuunsato dhaqso isku baar si aad wax uga barato waqtiyada kale ee haboon inaad isbaarto iyo halka la iska baaro booqo bogga waaxda caafimaadka Minnesota ee COVID-19